madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si kulul uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday mar kale deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay cidda ku lug yeelata dagaaladaasi ee iyagu wax ka shidaya in sharciga la horkeeni doono. Sida aad la wada socoteen, dalka waxaa ka socday colaado beeleed gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkood ka socday. Colaadahaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, dhibaatada ay dadka shacabka deegaanada u geysteen aad u badan yihiin. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadka ku geeriyooday colaadahaas, aad baan uga xunnahay. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, dowladduna waxa ay ka geysan karto way ka geysanaysaa. Maanta marka waxaan rabaa shacabiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan deegaanada colaadahaas ay ka jiraan, kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtahay, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeya kadib, weli inay dad u sii xiiso qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadaynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaay iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, dad runtii oo si un uga soo horjeedo oo rabaan inay si un u hakiyaan. Marka siriqdaasna loo dhigaya ah, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo ay ka tilaabsadaan oo aanay ku dhicin siriqdaas. Runtii colaadaha qaarkood dadka yacni nabadaynta iyo cabsida ay gelinayso marka ay nabadda arkaan dadaa jira cabsanay oo nabadda ka baqayo oo maxaan ku yidhahdaa ka cabsanayo muxuu ahaa deganaanshiha iyo horumarka, dadkaasi waxaa marka ka faa'iidaysanaya oo dhex gelaya kuwa sidoodaba leh ajandaha ah inaan dalka nabadi ka dhicin, dowladi ka imaanin, deganaanshihi aan u imaanin, horumar aan la gaarin. Kuwa sidoodaba ajende ay u tahay ayaa ka faa'iidaysanaya. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka waxaan leenahay iska ilaaliya, yaa lagu kadsoomin kuwaasi in ay dadkeen inta dhex galaan ay colaada ha u arkin ninka kulahaya reer Hebel. Haddaatiin waa lagaa gardanaya, waa ku saacidaya, waxayna waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin xalka gardarnaanshahaasi qore aaka inta qaadatid inaad dagaalatid ma ah. Waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa, markaas kadib baa la heshiinayaa oo la wada hadlayaa. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududeyso wada hadalladaas iyo kuwa fidna wadayaasha dadka ku dhex jira inay qabato. Intaba inaan la jeclaysanin ninka fidnada wada ee colaadda horseedaya ee wax dilaya, ee in wax la dilo iyo wax la barakiciyo sabab ayaahi cudurdaar ma laha. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan deegaanada dhibaatadu ay ka socoto dadweynaha ku nool, inay dowladda garab istaagaan, inay dowladda maxaan ku yidhahdaa ay ku garab istaagaan xallinta iyo dejinta colaadahaas. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay mar walba inaan maqalno dhawaaqaas colaadeed ee baxaya dad Soomaaliyeed oo barakacaya, dad Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya. Waxaan fududaynaynaa nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo wada hadalka. Waxaan ka hortegaynaa hun qabanaynaa kuwa fidna wadayaasha ah oo colaadda ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa shacbigu inay nala gartaan kuwaas inaanay reer Hebel noqonin. Reer Hebelow muxuu ahay loo dan leeyahay inaanay noqonin? Waa fidna wadayaal, dowladduna tallaabay ka qaadi doontaa. Dhammaan dowladduna arrinta colaadaha socdaa dhinacay ka tahay, waa ka soo wada jeeddaa, ka soo horjeeddaa, waana u wada taagantaha. Hadday baarlamaan leedahay iyo hadday xukuumad leedahayba, intaba waxgaradka maxaan ku yidhahdaa indheergaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada bulshada inteeda kalena, waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaan, waa inaanan ku dhicin oon ka tallaabsanaa oo aan u gudubnaa nabadaynta iyo wada hadalka iyo dowlad dhisidda. Dalka inaan dowlad shaqaynaysa ka wada dhisnaa u socono.